بسم الله الرحمن الرحيم. السلامي وفقنا إذا لفيتو بين waxaan ka hadlaynaa waxyaabo yaryar horta af Soomaaliga waxaan doonaynaa mowduuca af Soomaaliga keeno oo yacni dadku sidayna u fahansanayaan Soomaaliga aan ka hadalno balse kaas inoo dambeyn doona imika qulqulantooyin baa jira iyo waxyaabo badan oo is haysta sanad guriisi si fiican buu dhacay maasha Allah qof waliba suu doona ha u qaato qof waliba suu doona ha u galee sanad guriisi si fiican buu dhacay qof waliba suu doona ha uga hadlo siduu doona ha u soo galo qof xabeebsan qof cadhaysan qof faraxsan qof gabiyey qof qof soo aakhara toosay xabaalaha qoday waa la badan yahay laakiin dib baan ka sharaxi doonaa sidaa darteed waxaan rabaa horta waxaa dhacday maanta waxaan daawaday nimankii axmaarada loo diray anu ma hubo taa laakiin ma hubo xaqiiqu ma hayo oo sawirrada la soo dhigay oo TPLF qabatay laakiin ma hubo anu inaan wax beena sheego ma jecli mana sheegayaba ma jecli maba sheegaba anu been maba sheegaba anu waxaan sheegaa waa run aan hubsaday oon caddeeyey oon ruugay iyo waxaan saadaalinayo dhoodaan baa wuxuu yidhi in haddii aftaha loo yaqaana waa sheegtay waxa iftira waxa aakhira jiriyo waxaan la eegaynba waa inuu ogaadaa sidii urku baallaha anu mii qof iska soo fadhiista meesha oo fariin loo soo dhiibo iyo qofku guri kaga raadsiiyo waxa anu kama hadlo anu waaqaca jira iyo waxa dhabtaan ka hadla iyo waxa iman doonaan xataa ogahay idinkuna ay dad badan ogyihiin waxyaaba aan ka hadlay 10 sano ka hor iyo dhowr iyo 10 sano ka hor inay taagan yihiin markaasaa darteed xalay waxbaan yar waxayo inaan been sheegana waa diiday inaan runaa sheegin beenaa sheegin waxaa sheegtana hawaayin baan galay markaasaa darteed khudbaddii maaday baan ka yar daba tegaynaa iska waxay ahayd uun iska yar oohin bay ahayd iyaduna calaacal unbay u badnaydun ma ahayn qof awood lehoo waxaasaan samayn karnaa yidhi ma ahayn anu waxaa jecla qofku inuu xilihiisa bannaanka dhigto laakiin sidaas ood haddana yar laba codlayso oo haddana sidan yar tiraood waa calaacalun laakiin waxaan ka rabay inuu yidhaaho ilan meesha wax laga cabsaa ma jira bakti baa yaalle inuu yidhaho waranaha dowladda Etoobiya ma kama yeelan inaan shacabkanaga la gumaado haddii ay Etoobiya ka tirsanayaan warbaahintana laga sii dayn ilaa waa ninka xisbiga ugu weynaa haystee ee guddoomiyaha u ah inuu si cad u sheego waa rabay laakiin way ka hoostay muuna sheegin anu waa iskaga ogaa inuu iska Etoobiya yahay amaadee markii horeba maadee waa dadkii bahasha furfuray weeyaan dadkii makaaniyiintii bahasha furfuray weeyaan dadkuna halgamay u yaqaanaan laakiin ana dhinacayga uma aqaana xaqiiqada marka laga hadlo uma aqaana dhinacayga inaan dee been mama sheegaan idin anu weyn anu qofna uma naageeyo anu maadee baan ka hadlayaa qabiilla kama hadlaya maadee baan ka hadlaya markaasaa darteed maadey muunan halkii la rabay dhigin Mustafa iyo isagu anu bari hore adin sheegay Mustafa iyo maadey waa dameer iyo labadiisa dhagood wallaahi bilaahi tallaahi inayna waxay ku kala duwan yihiin inayna jirin ma inaad qabiil lagu kala taageero iyo nin jeclaysi laakiin waxay ku kala duwan yihiin Etoobiya nin ay ku kala duwan yihiin ma jirto maadey baa ka sii Etoobiyaansan Mustafa xaqiiqda marka laydin sheego wayaan no anintee been ha igu imanina Mustafa maadey baa ka sii Etoobiyaansan haddii maamulka loo dhiibana uu bedelo Mustafana tuu ka xun buu dhigi doonaa oo wallaahi dhegay far Mustafa xabashida raashinka iyo ragga u diraya tuu ka xun buu dhigi doonaa inuu yidhaaho meeshaba ninkan isagoo weli ururkii calanka labista
markaas inta aan kaga baxo caawa de in badan baan jaawirada haystay bal caawa xagga reetolkay baan jooyaadaan u yar kacayaaye waxaan imikana u bayrayaa ninka la yidhaha Cadaani Hirmooge. Cadaani Hirmooge horta waa nin saaxiibkaya oo aan isu naqaano maasha allah, waa nin codkara, waa nin balaaqa ilaahay siiyey, laakiin aanu siyaabo kalaan u aqaanaa oo kale oo badan baan u aqaanaa. laakiin Cadaani xalay meel Cadaani xataa inuu cabsanayo khudbadiisu reer qabitaare u badnayd, waxa uu sameeyey inuu soo yahay reer qabitaare bad, laakiin waxaa ka xumaatay inuu maxaa sidaa doolar soo qaadan ahayn. anu ma odhanaya isagaa dilkiis ka dambeeyey waxna ma sheegayo, laakiin inuu soo qaadan ahayn waayo dee loo la soo ogyahay meeshani. Cadaani maxaa sidaa doolar inuu soo qaadan ahayn inuu reer qabitaare maxaa tiraaheen reer qabitaare mayna oydeen mayna caawadeentiisa inuu watay ahayn. laakiin maxaa sidoo doolar meel qaali naga yeelay inuu yidhaahaa jaamacadda ha loogu magac daro warninku dilay harkuguma jidaal maxaa jaamacaddiisa kaa galay iyo magaciisa lagu qoriya maxaa kaa galay, maxaa kaa gadhiisha waa iska reebtay adduunkii baad kaga hadhaye camow no ceebtaasoo damba ha noqon. maxaa sidaadoo dambana lagaama maqli karo iyo halgamayaal badan ood adigu sabab ahayd Cadaani iyo dadkii aad ku adeegan jirtay odagan katabaanka ku ahaa in Axmed Ismaaciil dharka sulan jirtay. markaas caawa fursadda inaan kula hadlo waxaa ii siiyey hadalkaaga xalay baa fursadda ii siiyey. waa ani inaan kugu 2008 baan hadalkaa dhammaystiray, laakiin adigaa soo celiyey. marka waa inaan adiguna aanu kuu sheegno xataa lambarka torayihiisa inay ay golaha dhexa dhiibeen oo sirtoonka Ethiopia u dhiibeen baan ogna oon adigu weli laaga dhoweyn. markaas Cadaani ow hamooyin dadku inay hurdaan kaa caqli badan, adu xataa caqli badan ma lidoo ku aqaanaa, laakiin af Soomaaliga aniga wadiga af Soomaali badan tahay aad baad af Soomaaliga iyo ma balaaqada afka Carabiga si fiican baad ugu hadashaa. balaaqa waa leedahay xataa anigu waan arkaa Carabi ku qodbadinaya, balse caqli badan oo kale ma lihid. haddaa caqli leedahay maadan tahay maxaa sidaa doolar maadan soo qaadeen. imika hadda reer Cabdille waxay malanayaan inaan isku diray reer Cabdille, laakiin iskuma diray, taas waa sheeko tagtay. saaxiibkay baan u sheegayaa inuu dadkaas inayna soo hadal qaadin, dadka iska reebeen sida ina Guudcaddi iyo ina Base iyo ina Aabi iyo maxaa sidaa doolar iyo inayna isageena Cusmaaniya soo hadal qaadin baan rabaa. oo ina odhan magac iyo mamadnaa dishabaad magaciisa maxaa kaa galay warbaasha naga daaya dene oo. laakiin alxamdulillah halgan buu ku dhintay, raggani halgan bay ku dhinteen, dhib male. sidaa darteedni ow waxaa qaramada midoobe sheegeen 5 milyan oo ree ogaadeen inay macaluuli soo food saartay. kuwii ka soo qaxay taabaan dhameeyey sheekadaas, tan kalean gelayaa waa yar baxeeyo waa yar caroodeen. almuhim 5 milyan bay macaluuli soo food saartay ree ogaadeenya. shantii markii soo gashay jaawiri ahaayeen markaa Cadaani ka hadlay. warda Cadaani waa nin caadi u nool yahay, ninka dhintay uu dhintay, laakiin ninka nool baa maanta talina iska ilaawa. markaas sidaa darteed kuwii garbaciisana waa qaxood wada tahay 200 oo baabuur oo raashin iyo lacaga ee loo raray Axmaaro, rag baa loo diray. dadkii macaluushu waddanka ku haysana cidima oga, cidi kama hadasho. maba ogabada ninku hadduu isagu iska qadeeyo inuu iska gurigiisu ay biyuhu iskaga socdaanoo kii mucaaradaya kii kaleba ila biyuhu ku socdaane oo wuxuuna isu saaran yahay yoomkiisiy ku yoomkiisu saaran yahay ku islaba adduunkaad ku waari doontaaba way jiraan.
laakiin sogeyn de caqligoodu inay berri tegayaan aan ogeyn aan meesha ku soo darsan warnoo meesha ka fara qabsada nin baa berri wuxuu yidhi warnoo meesha layr iska geli moogta nin la odhan jiray maxaa la odhan jiray allah mustacaan nin ahaa bartire baa beri waxaa xidhay iid baa beri xidhay markaa wuxuu ku xidhay jeel aan biyo lahayn markaasuu iidow waad soo geli doontaa meesha biyo iska geli buu ku yidhi kolley waad imane inta aad meesha wax ka tahay biyo iska geli buu ku yidhi war nin walaba de ka fara qabsoo maalin dhaafun ha ka dhiganayo waxaan iyo hebel iyo tane markaa saa darteed waxaan leeyahay waxaan bilaabayaa mawduuca soomaaliya oo aan ku barayna dadka soomaaliya dadka yidhaha gabadhayda naagtiisa yidhaha gabadhayda ama xaaskiisa iyo dad kale oo badan soomaaliya kale oo xataa badan baan iyagana ka hadli doonaa waxaan samaynaynaa maalmahaan kala bedeli doonaa maalmo af soomaaliyaan ka dhigi doonaa iyo maalmo siyaasadda ah maalmo kale oo taariikhda ah waxyaaba badan oo kala bedeli doonaa laakiin waxaa saartaan like-ta iyo subscribe-ka youtube-ka saara faa'iidooyin badan baan soo wadnaa waxaan doonaynaa inaanu samayno waxyaaba halganka ku saabsan oo taariikhdii halganka ka sheekaysa ilaa maqsad daahir markuu 3 nin jigjiga ku qabsaday inaan ka sheekayno aan rabnaa kii diiday iyo kii ka naxiya kii ku farxiba yacni ninku waqtigiisa waa loo sheegaa waqtiguu sameeyey guul waa loo sheegaa waqtiguu guuldareystana waa loo sheegaa qofka ka dhacsan waa loo sheegaa qofka si fiican wax u maamulayna waa loo sheegaa waa la sheegaa in qofna intiisa qofka hadda dee qofku ma wada xumaan karaba laasim wax fiican buu leeyahay wixiisa fiicanna sheeg intiisa fiicanna sheeg hadduu hal qof wax u taray iminka mustafa ku yar buu maalin gaadhsiiyey ku yaro bacay islaani ku dhex ilowday bajaaj watay soo celiyay oo guuleeda ilaa uu gaadhsiiyey waa waxqabad weeyaan taasi waa waxqabad ninna intiisa gaarigaasba waa waxqabad la socda markaas waxaa jira xataa kuwa ka daran baa mustafa jiro madaxweyneyaal iminka nin farmaajo leeyaha xilkii loo doortay wuxuu ka qaatay inuu noqdo guddoomiye gobol madaxweynihii soomaaliya oo dhan inuu guddoomiye shanta soomaaliyeed guddoomiye gobol in noqdu ka doortay inuu qaaloodo noqdu ka doortay inuu etoobiya 7 ciidamada etoobiya laayo dhir ubax ku beero oo siyaad baro lagu hor caayo ka doortay mustafa kaasuu dhaabaa horta ninka qaaloodaha noqday madaxweynihii shanta soomaaliya madaxweynaheedii baa qaalooda mustafa ha la yaabina oo qaadwala qaad keena soomaaliya marka waa fogaanada fitu ben waa salaamay waa inoo mar dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu